markii uu kasoo degtay garoonka aadnacadda guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi cabdilaahi ayaa wuxuu saxaafadda ugu warbixiyey shir ka dhacay waddanka ruushka oo ahaa shirka baarlamaanada adduunka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sharxayaa waxyaabaha looga hadlay shirka baarlamaanada adduunka iyo soomaaliya muhiimadda ay u leedahay. Annagu waxaanu tagnay dalka ruushka oo baarlamaanada caalamku 132 dal ay ka soo qayb galeen. Wuxuu ahaa shir aad iyo aad u culus. Waxaa ka socday doodo shirarkii iyo doodihii waa ka qayb galnay, oo marna midkaayba meel buu tagayay, marna si wada jira ayaanu joognay. Cabdi xaashi cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka soomaaliya, ayaa dhinaca kale sheegay kulan uu la qaatay labada aqal baarlamaanka ruushka ay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey dalalka soomaaliya iyo ruushka. Waxaa ahmiyad gaara ay noolahay innaga, waxa weeye horta waa layna soo dhoweeyey si fiican. Waxaanu noqonnay dalka labada aqal ee baarlamaanka ruushku mid waliba uu si gaara ula shiro, oo aanu kula shirnay qolo walba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaas uu nala shiro. Waxaanu u sheegnay yacnii dabcan innaga iyo qoladaasi waa xiriir fiican bay naga dhexeeyey, laakiin waayadan dambe waa kala dhaqaaqnay. Waxaan u sheegnay inaan danaynayno inaan soo ceshanno xiriirkii fiicnaa lahaan jirnay, inaan soo ceshanno dowlad ahaan iyo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Maxamed Bowtaan Yuusuf, Star TV, Muqdisho.